kulanta waxaan wanaagsan daawada dhigistaal kusoo dhawaada barnaamijka raadka aad kala socoteen bajka YouTube ka caasimadda channel waxa idin soo jeedinayaa aan war dhermaa taariikhna waxa ku beegan tahay 7/1/2020 qodobada ku maqla doontaan waxa kamid ah xog culus shirqool lagu weeraray musharaxiinta mucaaradka galmudug oo laga digay sidoo kale inta barnaamijkeena socod waxa ku maqla doontaan suxufiinta gool galay deegaanka galmudug ee loo diidanay tabiyaan doorashada ka dhacay maamulkaas qodobadaas iyo qodobka kale waxa salaad ku maqla doontaan inta socod barnaamijkeena raad raaci magana ku soo dhawaada si gaafsan suxufiinta gool galay deegaanka galmudug ee loo diidanay tabiyaan doorashada ka dhacay maamulkaas waatan warbixin ku saabsan halkaan baa isugu nimaanay waxyaabaha halkaan isugu nimaanayna waxay tahay cabasho ka dhan ah guddiga doorashada galmudug waxaan nahay wariyaasha ka howlgala deegaanada galmudug oo intooda badan ku sugan magaalada dhuusamareeb aniga magacaygu waa maxamed cabdiweli tooxow waxaan ka tirsanahay shaqaalaha tv ga universal dhowr jeer waa la fadhiisanay guddiga doorashada cabashada aan qabnaana waxay tahay wararka ka jira deegaanka ayaa inta badan anagu waxaanu nahay dadka aanan helin sababta aanu ku helinna waxa ay tahay guddiga dhowr jeer waxaan u sheegnay in xarumaha anagu aan ka howlgalno ee halkan aan uga warrano in ay ina soo weydiiyaan 24 saac wararka ka jira deegaanka guddiguna waxay noo sheegeen inay arrintaasi waxa weye wariyaasha ay ka raaligelinayaan waxaan cabasho ka nahay shaqsi xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan oo kaamirmaan u ah oo loogu talagalay inuu wax sawiro ayaa shaqadii beledka ka jirta gaar ahaan doorashada galmudug wuxuu isku dayayaa inuu wax walba inta soo duubo oo meelaha aan ka howlgalno oo u diro ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Beesaani waa shaqo aan loogu talagelin buu hayaa waxaan guddiga dhowr jeer aan kala hadlay arrintaas in nagala daayo laakiin waa nagala day waaye waxaan xarumaha aan ka howlgalna aan ku wargelinay in arrintaasi ay taagan tahay taas ayaa inagu kaliftay caawa in aan halkan inta isugu nimaan anagoo ka kala nimaanay guraceel caabud waaq gaalkacyo hobyo cadaado iyo weliba meelo kaleoo ka tirsan deegaanada galmudug waxaana u nimaanana waxay ahayd in aan ka hadalno doorkii warbaahintu ay ku lahayd in ay tabiso doorashada galmudug oo ka maqan halkan guddiga hore ayaan u sheegnay maanta waxaa la doortay guddoomiye kumeel gaar ah oo golaha baarlamaanka cusub ee galmudug iska doorteen guddi doorasho waa la sameeyey waxa uu isku dayayaa shaqsigaasi in uu wax walba oo halkaas ka socda inuu warbaahinta madaxa bannaan uu ka hor istaago waxaan codsi u nahay aan madaxda halkan ku sugan aan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu sheegnay in arrintaasi wax laga qabto shaqada halkan ka socotay caawa in aan iska warsanno oo aan iska xog wareysano isugu nimid waxay soo bilaabatay muddo 7-8 bilood ka hora oo halkan ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo wasiirka arrimaha guduhu ay toddobaad gudihii wada yimaadeen hawsha howl dhib badan oo aada u adag ayay ahayd shirki dib heshiisiinta lagu soo bilaabay kii maaragtay waxaa ku xigay arrimaha doorashooyinka oo guddiga farsamada loo saaray haatanna waxaa loo gudbay in baarlamaankii lasoo kamilay doorashadiina la gudagalo intaa oo idil waxaa haysatay wariyaashii deegaankan ka shaqaynayay ee reer galmudug oo kuwa reer dhuusamareeb ee loo yimid ay ugu badan yihiin culays baaxad leh oo uga imaanayay tiim ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo halkan yimid 8 bilood ka hor markii ay yimaadeenba waxa ay maaragtay aad u maquuniyeen oo maaragtay u caburiyeen wariyaasha halkan ka shaqaynayay waxaa laysugu kaana daray caburin cagajuglayn iyo xaqiraad joogto ah oo wariyaasha deegaankan lagu sameynayay waxaa dhacday in wariyaashu ayagoo adeegii fulinayo oo kaamirooyinkoodii iyo shaqadoodii wata marka ay tagaan xaruntii shirku ka socday irdaha laga soo celiyay inta gacma laga soo hadlo iyadoo shaqsiyaadkii ra-iisul wasaaraha ka socday xafiiskiisa ay gacmadii ka soo hadlayeen wariyaasha laga soo celiyo ayagoo shaqadii iyo waajibkii ay u socdeen bulshadu u wada jeedo halkan waxaan rabnaa marka inaan ka cadayno kulankeenan iyo hadalkeenan waxaa ka horreeyey kulan aan la qaadanahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qayre oo wariyaasha dhammu ay u tageen waxaa ku xigay kulan aan la yeelano guddigii dib u heshiisiinta iyo kii doorashada ee waqtigiisu hadda u dhammaaday farsamada saddexda arrin maaragtay saddexda qolaba waxaan kala hadlaynay dhibaatadana haysatay oo ahayd arrin baaxad leh arrinta caawa markaan ugu soo beegnaa waxay tahay in dhibaatooyinkii naloo geystay iyo dhibkii nagu dhacayay oo ka imaanayay tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ugu horeeyo Beesaani oo ka mid ah kaamiramaanada xafiiska ra-iisul wasaaraha ama sawirqaade ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha oo deegaankan la keenay 8 bilood
muddo ku dhow ee maaragtay halkan joogay inta uu joogayna hab aan qurux badnayn oo aad u foolxun ula dhaqmay wariyasha iyadoo aad u qabtay in raali looga yahay oo maaragtay aan u fahmaynay in wax raali laga yahay sababtoo ah in wariye dhismareeb joogo oo kaamiradaha xafiiska wasaaraha tiimka ka socda ay ku shaqeynayaan kaamirooyin ka qaalisan ama wal u dhigma qaabka shaqada iyo xirfadlayaal la mid ah oo deegaankan ka shaqeynaya ay joogaan in maaragtay loo jujubo oo maaragtay loo diido inay shaqadii gutaan waxaan aragnaa ceeb weyn waxaan codsanaynaa annagoo maaragtay u gudbinayna cabashadeena ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo shaqsigaas xafiiskiisa uu ka socdo iyo gudyadii doorashooyinka guddigii doorashooyinka shaqadan hadda horreyday qabtay iyo kan hadda la doortay maaragtay shaqada bilaabi doonaba in arintan cabashada aan ka nahay wax laga qabto oo maaragtay guddigu uu jawaab ka bixiyo guddiga doorashooyinka maanta la doortana waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadii nagu socotay aysan raalli ka noqon oo aysan maaragtay sii eegan dhibka wariyaasha lagu hayo waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa in arrinteenna jawaab degdeg ah laga bixiyo jawaab degdeg ah laga bixiyo jawaab degdeg ah laga bixiyo waa mahadsantihiin ujeedka halkan wariyaashu isugu yimaadeenna waxay ahayd inay ka hadlaan dhibaatooyin ka soo wajahay dhinaca shaqooyinkooda shantii bilood ee ugu dambeysay halkan waxaa ka socday shaqooyin ay xaq u lahaayeen inay tabintooda tabiyaan wariyaasha dhusumreeb jooga laakiin waxaa culaysyo ka soo wajahayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyo kale iyo guddiyadii shaqadan ku lahaa shaqadan lahaa oo ugu horreeya guddigii dib heshiisiinta oo ku fashilmay inay warbaahinta arrintooda xalliyaan waxaa sidoo kale arrintii guddiga doorashada inkastoo aan is aragnay oo weji wanaagsan aan ku kala tagnay haddana waxaa arrintan gacanta ku haya mid ka mid a kaamirmaanada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan shaqadan aysan ahayn middii isagu iska lahaa waxaan ka xumahay wariyaasha intaas la-eg inay hal qof oo iyaga shaqada ay qabtaan shaqo ka yar qabta oo igaar kaamirmaana ah inay ka cawdaan taasaa waxay tahay wax weyn oo dhibaato ku ah sumcadda wariyaashan waxaana ka xumahay arrintaas waxaanan rabnaa innagu in arrintaasi degdega looga soo jawaabo shaqadan waxaa iskale wariyaasha ujeedka ugu weyn halkan isugu nimidna waxay ahayd inaan isku sheegno inaan shaqo joojin marka koowaad samaynay marka labaadna aan direyno baaq waxaa furan baaq waxaan baaq u direynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada kale ee quseyso waxaan sidoo kale la hadlaynaa guddiga hadda shaqada la wareegay guddiga doorashadu iyo guddiyada soo socda ee shaqooyinkan sii geli doona inay ka baaqsadaan waxyaabihii ay ku fashilmeen guddiyada ka horreysay waa mahadsantihiin waxaan dalbanaynaa arrimaha dhibaatooyinka saxafiyiinta xamar haystay inaan loo soo wareejin saxafiyiinta galmudug waxaan soo jeedinaynaa in kaamirmaan xafiis siyaasadeed ama xafiis hogaamiye ka tirsan uusan qaadan doorkii ay lahaayeen saxafiyiinta deegaanadan galmudug jooga ka howlgala dhowr bilood ayaa deegaanada hobyo iyo gaalkacyo iyo cabud waaq iyo cadaado wartabiyaashii ay ka yimaadeen oo halkan ay joogeen waxayna intaas ka shaqaynayeen inay riboodadii iyo warbixinadii gudbiyaan marka haddii caqabado xayndaaban ay joogtaa u dhacayaan waa loo dulqaadan waayo caawana shaqo joojintaasa la sameeyey ra-iisul wasaarahan toos ula hadlaynaa dadka kaloo quseysaan la hadlaynaa guddiyadii hore aa loola fariistay oo arrintaas xallin waayo ku guuldaraystaan la hadlaynaa ragga cusub iyo gabdhaha cusub ee baarlamaanka ahe soo baxay warbixinadoodii dhaarintoodii deegaanadii ay ka soo jeedeen dhaartoodii inaan u gudbinno la hor istaago caqabada lagu noqday haddana doorashooyinka ay sameynayaan aan ognahay in wax caqabado jira ay ku xayndaaban yihiin arrimahaasoo dhan aan u gudbinaynaa daneeyayaasha oo dhan aan u sheegaynaa doorkeennii hore oo aan gudanay waxaan ku gudanaynay isxilqaannimo iyo wax la yidhaha rakarooni haddana waxaan rajaynaynaa in arrintan wax ka qabasho degdeg ah loo sameeyo waana mahadsantihiin waxa weeye wax nasiib darro ah maantayto ayadoo dalku uu yahay dal federaal ah in caburin saxaafadeed weli ay ka jirto qaybo ka mid ah dalka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa dadka ku shuqul leh hawshaas oo weliba uu ugu horreeyo ama ay ku jiraan qaybo ka mid ah ama xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shaqadan gacanta ku haya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan fariin u diraynaa guddiga cusub ee haatan shaqada la wareegay oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ah oo shaqadan wadi doona ilaa heer madaxweyne waxaana leenahay waddadii guddigii hore maray inayna marin waxa weeye sida wariyaashii hore ay sheegeen waxaa gebi ahaanba wariyaasha meeshan ka howlgala ay saacaddan laga bilaaba ay joojiyeen shaqadii ay ka hayeen
magaalada Dhuusamareeb qasatan hawlaha doorashada ee ka socota meeshaan waxaan rajaynaynaa in arintay ama hadalka iyagu uu gaaro cid alaaliye cidii uu qasayo waa hagaag dawladda digstowlin waxaan gudajinaa qaybii hore barnaamijkeena raad raaci imiga qodobka xiga waxaan noqonayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasama ayaa ka digay waxa uu ku sheegay shirqo lala damacsan yahay musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadajir ayaa qoraal u soo dhigay Facebook ku sheegay in rag loo haysto dambiyo ay Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay inay madaxda dawladda ka sidaan fariimahaas ayuu sheegay inay yihiin in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dawladda federaalka ah sida uu hadalka u dhigay ma jirto cid xaqiijin karta warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma magacaabin shakhsiyaadka fariintan ka sida madaxda dawladda ee uu eedeynta u jeediyay waxaan xog ku helaynaa in rag loo haysto dambiyo dagaal ay magaalada Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in madaxda dawladda ka sidaan oo ah in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka inay dibad joog ka ahaadaan loolanka siyaasadeed ee galmudug ka taagan kuna ekaadaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada kuna cibro qaataan kuwa horay dambiyada la geliyey oo weysan meel ay maanta dugsadaan waata dadal ligistar gudana aan sanoo barnaamijkii raad raacad kala socotay page youtube ka caasimada jana fadlan hadii page ku cusub subscribe na saar sawir bixinayaan dambaa la socotay maasanadeen